kaasi oo la sheegay inuu daahir u dilay sabab la xiriirtaa inuu ga baqay xilkiisa guddoomiyenimo anu xaley dhahay xaliima daahir cali waa nika dhinti oo horteelu dili daahir calismaamiyow anou <coughs> i dhalay horteel uu ku dili xusayxasamoolgale aabeeye shabaab ma aheen anaa kutaab u gala karo

oo ilmo adeeray yihiin daahirka la dilay kan waxdilayna uu adeer u yahay markii meydka la keenay balcad meeshii wax looga qaban lahaa waxa uu tilmaamay in lagu sheegay marxuumka inuu ka tirsanaa al-shabaab dibna loo celiyo meydkiisa maalinkii la dilaayay waxay ahayd maali jimco ah oo soon oo joogo labaatan iyo sideed waxaa lagu soo qaaday bajaad waxaa keenay taliyaha booliiska degbada balcad saldhiga waxaana lagu jawaabay inaan nola yidhaahdo bakhtigiisa naga bixiya nin muslumn dhibka waa dhacay waa laga heshiiyaa tayab waxaan filheen ieddhaawaa meedka laga xilwareego ninkii nool xiro aa sibalo yeelo waaanlu jawaankaa bakhtigiis lag dhaaaji waayaha waa meedkan waa soo qaadani gurigana keesan gurigi markaa aan keesani waxaa loo dhigiy duug war nin shabaab ee dug looma dhiga war nin shabaabee gogol looma soo gelaa waxaa dhacday inaa lo soo galo gogol

soomaalida hadda waxay tiadamsunsirwaakdayaadaamaamiyo shawaab ma aheen waa nin beerley ah marlabaan kugu soo celiha shuutowaamiyo wa aa nin berley ah waa nin jiwaal falat ah waa nin malaagaadata waa nin shihigiis iska maalahay daicamiyo shawaab maa fird iyo saadikumalaha intaas loogama harin sidaa ay sheegayso xaaskii daahir oo lagu magacaabo xaabar nuur qaalida oo waxaa la arbushay kulankii ducada ahaa ee loo dhigay marxuumka oo ciidamo ayaaba lagu soo dalbaday sida xaaskiisu ay ku doodeyso wiligiisu ingu shabaab a noqoni oo haqdare oo daadiicali ku dhaawacay ninkeedana ooku diri oon aan soo qaada degmada balcad aan keen nin shabaabe amiir shabaabe inaan la soo qaado degmada balcad malkeena amiira maadila ciidankiisama faka ma noqa nincidanamiir shabaab inaa la soo qaado degmada balcad aan keeno

odayaal dhaqan oo arintaas soo fargeliyey ayaa ka xaajooday kiiska dilka iyada oo reerka daahir lagu qanciyey in reerka kale ay u soo hoydaan oo ay bixiyaan duugta kiiska daahir ayaa weji cusub yeeshay kadib markii daadir cali cusmaan oo walaal la ah daahir misna ka tirsanaa nabad sugidda deegaanka uu dilay ninkii la sheegay inuu dilay walaalkiis oo lagu magacaabo xuseen kaasi oo isna lagu dilay isla geedkii cambaha bilson qaad cabdulaahi cali cusmaan oo boolis ah walaalla la ah marxuumkii la dilay ee daahir iyo kan u aarguday ee daadir ayaa reerku sheegayaan isaga oo saldhigga u sii wada walaalkiis ee dilay xuseen la isla qabtay ugu dambeyntiina wixii ay soo gurguurataba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay u farhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto labada walaalaha ah reer cali cusmaan ayaa sheegaya in wiilkooda uuu arguday walaalkii iyagoo cabasho ka ah reerka dilka geystay maadaama shalay ay ka ogolaadeen ingogol ay wada fadhiistaan maantana ay diidan yihiin ingogosha ay wada galaan ayna uga xaajoodaan sidii looga xaajooday dilka wiilkooda oo kale fariin ayy u direen madaxda dowladda federaalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida da maxay lahaayeen waxay utaalaay dhaanka soomaali waa waayi hadan waxay utaalaay maay lahaayee odayaal dhameedkii oo shalay magt an wiilkeyga dhaqeyn oo fataxda i qaadeen taalay dowladda federaalka waxaa ka cosahaa in ilmaheyga maxay lahaayla nabadgeliyo shalayba wiilkeyga moolgale o dili asagana kii anig mtdadmntbareobarljoog فذلك وحاك عسا إن المهيج بريه ما أرت أنا ما نلسو عفيو قدرنا الكحريين شوابنا <applause> ما <applause> شبابنا إذن كملها محكمة الشرف لو حاكو عسا إنه الحسين مال نيكي نكيل قدر أو قدي أو عسا هذا أو على إسمه يو أو هذا عسا واري أو محكمة دا أو هخدرة أي كحكنتي أو حب أو كبرنا جانتها دار على إسمه أو حسين حسن على دلي

abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada